مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل، تفوق الشهور سواه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضمان ولالهن دابنaya meel baduka ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkiina aan ugu hadlaynay qisada Nabi Muuse alayhi salatu wasalaam qaybtiisa saddexaad. Fircawn ayaa habeen kamid ah habeenada wuxuu ku riyooday waxay tahay ayadoo dab ka imaanaya dhulka Falastiin, dabkaas oo gubaya wax walba oo ka soo horbaxa. dabkaas oo soo socday wuxuu gaaray waxay tahay Masar ilaa boqortinimadiisa oo dhan uu baabi'iyo. kadib asigoo naxsan ayaa hudada ayuu ka soo kacay. dadka riyada fasira ayuu u wacay. wuxuu ku dhahay waxay tahay xalay riyaan ku riyooday ee ii fasira maxaa laga wadaa riyadaas. kadib ayaa waxay u sheegeen waxay tahay dhammaantooda ay isku raaceen riyadaas in laga wado in uu dhalan doono wiil cunug, inuu dhalan doono cunugaasna uu sabab u noqon doono in boqortinimadiisa iyo awooddan hadda uu haysto oo dhan inay baaba'do. wiilkaasna wuxuu ka dhashan doonaa waxay tahay reer bani Israa'iil. kadib Fircawn aad iyo aad buu u naxay. wuxuu shir iskugu wacay waxay tahay dhammaan wasiiradiisa. wuxuu ku dhahay waxay tahay cunug walba hadda kadib dhashta waa in la dilaa. khalaas bes way isku dhamaatay. yacni riyo arkayadaas oo boqortinimadiisa in la baabi'inayo. asigana muxuu sameeyay wuxuu dhahay waxay tahay cunug walba qof walba dhalanaya hala dilo. cajiib. boqortinimada jacaylka yacni kursiga ilaa meeshaas ay qofka gaarsiin kartaa. yacni sida aysan u baabi'in kursigayga qof walba hadda intuu waxba igama gala aniga. kadib waxaa dhacday waxay tahay in ciidamadiisa oo dhan magaalada ayay galeen. cunug walba oo dhashta in la dilo. cunug walba. xitaa yacni maamooyinka oo reer bani Israa'iil ka mid ah uur leh xitaa waa la ogaa, waa la qori jiray si loo ogaado yacni cunuga si dhashan doona. kadib ayaa cabaar markay socotay ayaa wasiirada ayaa Fircawn u yimaadeen. waxay ku dhaheen waxay tahay reer bani Israa'iil cunug walba oo dhashta waa la dilayaa. hadhow qof noo shaqeeya ma lahan, shaqaalaha dhan yacni shaqaale dhan ma helayno. kadib go'aan kale ayuu soo saaray. go'aankaasoo ah in sanadna yacni la dilo, sanadna la iska dhaafo. yacni sanadkan waa la dilayaa, sanadka soo socdan waa la dhaafaya. sababtoo ah si yacni shaqaale u baahan yahay. reer bani Israa'iil waa la shaqaalaysiin jiray, shaqaale ahaayeen, dad daciifiina ayay ahaayeen. cajiib. halkaas markay marayso ayaa waxaa dhacday waxay tahay arrin aad iyo aad u cajiib ah. arrintaasoo ah حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل. reer bani Israa'iil Fircawn aad buu adoonsan jiray, wuu ku shaqaysan jiray, wuu dulmin jiray, amar kastoo wuu ku fulin jiray, lama tashan jirin, bal xitaa hadday shaqeeyaan wax ma siin jirin. iskaba dhaafbo inay go'aamada asiga uu gaaray inay wax ka gaaraan iyo wixii la mid ah. ayadoo sidaas ay tahay uu amray Fircawn in wiil kastoo reer bani Israa'iil u dhashto sanad la dilo, sanadkan la dhaafo. ayaa waxaa dhashay waxay tahay sanadkii cafinta ahaa in uu dhasho Nabi Haaruun alayhi salatu wassalaam, walaalkii weynaa ee Nabi Muuse alayhi salatu wassalaam. walaalka qiimaha badan, walaalka sharafka badan oo berito dhihi doon Nabi Muuse ilaahiyo asigana ka dhig mid dacwada iyo khayrka Fircawn dulmigiisa aan baabi'ino ilaahiyo ka dhig dhihi doono ayaa dhashay. wiilka mucjizada
ayaa dhashay. ayadoo sidaas ay tahay dadkii qowmkii reer bani israa'iilne iyo fircoon ciidamadiisa iyo dhammaantooda ay magaalada argagax ay ka muuqato ayaa waxaa uu qaaday waxay tahay nebi muuse calayhi salaatu wassalaam hooyadiisa. uur bay qaaday, uurkeeda way qarsan jirtay si aysan u arkin reer fircoon. reer fircoon waxay ahaan jireen bal dumarka uurka leh way u diiwaan gashneed, way u qorneed si marka cunuga uu dhashto ay u dilaan. walciyaadu billaah, cunug wax uusan galabsanin, riyo boqor uu arkay, riyadaas inay rumoobayso inay beenooweyso uusan ogeen, bal xitaa haddii uu aaminay inay run tahay riyada dhacayso wayba dhacaysaa, boqortimiis waa la qaadan doonaa. muxuu ilmaha ka falayaa? muxuu ilmaha ka doonayaa? muxuu ilmaha oleynayaa? waa dulmi, waa xumaan, waa shaydaannimo. qofka xumaanta wadane waxa u cad waxay tahay si uu u gaaro waxiisa wax kasta wuu baabi'inayaa. nabi muuse calayhi salaatu wassalaam hooyadiisa caloosheeda way qarsan jirtay, bal banaanka badanaa uma bixi jirin si aan loo arkin loona dareemin in ay qabto uur iyo wixii la mid ah. fircoon wuxuu lahaa waxay tahay magaalada uu ku faafiyo jaasuus u ah oo islamarkaa sheegaya naagta dhali rabto ama naagta uurka leh. bal wuxuu adeegsan jiray waxay tahay dumarka wax dhalin jiray oo umulisada ah si ay ugu sheegaan gabadha xaamilada ay gabadha xaamilad aan ahayd. fircoon dulmigiisa way baabaaday. cadaabtan ugu xun ayuu ula dhaqmay reer bani israa'iil. ayadoo sidaas ay tahayne waxa dhashay waxay tahay wiilka mucjizada, wiilka bedeli doono wax kasto oo dulmi uu sameeyey fircoon. waxaa dhashtay waxay tahay wiilka asiga iyo walaalkiisa iskaashan doono, isla markaana noqon doono dad iftiin iyo qorax wanaagsan u sida magaalada iyo boqortinimada reer bani israa'iil. sida awgeeda su'aasha waxay tahay sidoo buu ku badbaaday muuse calayhi salaatu wassalaam? sababtoo ah wuxuu dhashay waxay tahay sanadkii dilka. fircoonna ciidamadiisa magaalada uu ku faafiyey, bal dumar walba way la socdeen xaalad kastoo ay ku sugan tahay. sidee buu cunugan ku dhashtay? sidee buu cunugan ku badbaaday? sidee baan loo ogaanin in ay hooyada nabi muuse calayhi salaatu wassalaam uur aysan qabin? taa dhammaan waxay ahaatay ilaahay subxaanahu wa tacaala doonistiisa. bal ka waran walaalayaal, hooyo uur leh, uurkeeda ay u dhibaatoonaysay, dhib badan ayuu kala kulmaysay, isla markaasina fircoon dulmigiisa iyo xumaantadiisa uu dulminaya reerka bani israa'iil iyo dadka magaalada la degnaa, uu addoonsan jiray, uu ku shaqaysan jiray, in xitaa ilmahooda wax aanan galabsanin dili jiray. soo xumaanta soo ma ahan? soo wax dhibaato soo ma ahan? dhibaatadaas ayuu ku samayn jiray reer bani israa'iil. su'aasha waxay tahay nabi muuse calayhi salaatu wassalaam sidoobu ku badbaaday? badbaadadiisana yaa sabab u ahaa? aan isla socon insha allahu tacaala. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله